waxaan u taageersanahay 13 November go'aankii ka soo baxay xusbiga hoggaanka xusbiga qaranka idigama baahna ina qalalaase iyo buuq galisan qalalaasa iyo buuqna waxa wada baa xusbiyada mucaaradka ee waa xukuumadda waa ilaahayna waa ogi bil aadankiisuna waa ogyahay dadkuna waa arkaa Abdisalaan Cali oo kamid ah golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka Togdheer oo shir jiraayid ku qabtay xarunta xisbiga wadan ee ku leeyahay gobolka Togdheer ayaa ka soo horjeestay muddo kordhinta dhawaan loo sameeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana sheegay inay la muuqaf yihiin hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadan iyo sidoo kale isbahaysiga mucaaradka Soomaaliland muddo kordhinta loo sameeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo muddo kordhin aan sharci ahayn sida mowqifka xisbigu ka qaatay ayaanu ka taaganahay mowqifka xisbigu muddo kordhinta waa haaraan ayuu ku sheegay waana sida sharcigu yahay haddii muddo kordhinta haaraan lagu sheegay oo muddo kordhin aan la isla waafaqsanayn oo waxa weeye aan waafaqsanayn shuruucdii dalka u yaalay oo ahaa dastuurkeenii qaranka oo dastuurkeenu uu damaanad qaaday in muddo kordhinta sababo lagu sameynayo oo sababtiina meesha aanay ool wada tashigii iyo wax iska weydiintii la wada lahaan jiray weligeed la wada lahaan jirayna meesha uu ka saaray madaxweynuhu waxaanu taageersanahay 13 November go'aankii ka soo baxay xusbiga hoggaanka xusbiga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland musharaxa xusbiga iyo guddoomiyaha xusbiga iyo golaha fulinta ee xusbiga go'aankii ay qaateen ee ay u dhamaayeen ee waliba waxa weeye ay xusbiyada aan ilaahdo waliba xusbiyada qaran ay qaateen ayaanu ka taagan waxaan shacabka reer Soomaaliland u sheegayaa haddii madaxweynuhu beelaha darafyada wax la rabo way ka muuqan lahayd hadduu beelaha darafyada wax la rabo waxay ka muuqan lahayd waxqabadkiisay ka muuqan lahayd siduu wax u tarayaabay ka muuqan lahayd waxaan leeyahay haddii lagu rabo ay runkaa tahay roobka xalay daayma lagu raro Cabdiraxmaan Ciiro hoggaamiyaha iyaga waxaa lagu xasuustaa waa ninkii kursigu ku fadhiyo Muuse imika waa uga kacba laga kari leeyahay ummadda uga kac kursigaanaad ku fadhido ummadda uga kac kii guddoomiyuhu ka kici leeyahay imikana kii madaxweynuhu ayuu ka kici waayay marka run laga hadlo muddo xileedkiisii 13 November inta noo hadhay waa noo madaxweyne madaxweynuhu laakiin waanu qaadacnay muddo kordhintii loo sameeyay Cabdisalaan ayaa wax laga xumaaday ku tilmaamay hadal maalintii shalayta ka soo yeeray xildhibaan Dhaindho oo ka mid ah golaha guurti ee Soomaaliland isla markaana ku tilmaamay deelqaaf siyaasadeed sidoo kale waxaan wax ka weydiinay Cabdisalaan maadaama xisbiga mucaaradka ay wadan ka soo horjeedo muddo kordhinta loo sameeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana ay komishinka doorashooyinka Soomaaliland sheegeen inaanay waqtigan ku qaban karin in doorasho waxaa xisbiga mucaaradka ay wadan ku meel yaala marka la gaaro 13 November waxaanu shalay arkay guurtidii oo siyaasadii ku dhex milantay oo waxa weeye madaxda qaranka aflagaadeynaysa oo ka aflagaadeynaysa waxa weeye madal la isugu yimid xaaraan ku sheegaysa in jaas ku sheegaysa waa wax laga xumaado nin weyn oo intaa leeg oo maanta waxa weeye guurtidii la sheegayay ah oo haddana waxa weeye madaxda qaranka jaas ku sheegaysa musharaxa xisbigu muddo kordhintu xaaraan ku sheeg waa la qabla muddo kordhintu xaaraan ku sheego waa la qabla saddexdii xisbi qaran ma ogola doorashaan la isla ogolayn inay dalka ka dhacdo madaxweyne sharciga ku soo noqo madaxweyne wada hadalladii ku soo noqo madaxweyne isu talaasulkii ku soo noqo ee 13 November ee musharax ayagu uu qaatay ee madaxda xisbigu qaadatay ee xisbiyada qaranka ee isbahaysigu ay qaateen ayaa dhaqan geliyay kaasaa dhaqan geliyay haddii aad komishinkii waqtigoodii qaadacdeen oo aad leedihiin farsamada ma ogolaano 13 November ku taagantii
نوح محمد عبدي CBA TV برو